xildhibaanada kale ah Mr. Rich and Mr. Rondis oo ka tirsan aqalka Kongareeksiga dalka Mareykanka ayaa u gudbiyay golahaasi xeerka iskaashiga Soomaaliland iyo Mareykanka oo afka Ingiriiska loo yaqaano Somaliland Partnership Act, kaasoo laba jeer laga hor akhriyay golahaasi isla markaana loo gudbiyay guddiga xiriirka dibadda ee aqalka Kongareeska. Xeerkan oo ka kooban lix qaybood ayaa faraya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka inuu aqalka Kongareeska u soo gudbiyo warbixin sannadla ah oo ku saabsan caawimada dowladda Mareykanku siiso Somaliland iyo in la sameeyo daraasad iyo qiimeyn ku saabsan in iskaashi dhanka amniga ah lala yeesho Somaliland iyada oo aan loo aqoonsan dal madax bannaan. Qaybta koowaad ee xeerkan ayaa lagu qeexay magaca xeerka kaasoo noqon doona xeerka iskaashiga Somaliland. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay in aqalka Kongareeska Mareykanku uu arko in xiriir qoto dheer oo dowladda Mareykanku la yeelato Somaliland uu labada dhinacba u leeyahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin, iyada oo taasina ay sabab u tahay halka ay Soomaaliland kaga taallo geeska Afrika iyo iyada oo kulaalaysa gacanka cadan horumarka ay ka samaysay dhanka dimuqraadiyadda, sida in xukunka loola kala wareego si nabdoon kadib doorashooyin hal qof iyo hal coda. Qodobka labaad, farqadiisa labaad ee xeerkan ayaa sidoo kale xildhibaanada Kongareeska ay ku sheegeen xaaladda amni ee Soomaaliland iyo horumarka ay ka samaysay dhinacyada kala duwan ay ku qasbayso dowladda Mareykanka inay Soomaaliland ula macaamisho si ka duwan Soomaaliya, macaamilkaasoo noqonaya in wixii caawimo la siinayo Soomaaliland loo maro waddo u gaar ah, iyo in waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku iyo waaxda gargaarka caalamiga ahiba ay si toos ah ugu safri karaan Soomaaliland, iyo in hadda wixii ka dambeeya layska ilaaliyo siyaasaddii ahayd Soomaaliya mid ah. Farqada saddexaad ee qodobkan ayaa iyaduna lagu qeexay in xaaladda Soomaaliland ku jirto aanay noqon mid caqabad ku noqota wada shaqeyn macno leh oo u adeegta danaha labada dhinac, waa Soomaaliland iyo Mareykanka. Qodobka saddexaad ama qaybta saddexaad ee xeerkan ayaa isna sidoo kale Kongareeska Mareykanku ku qeexay magaca Soomaaliland loola jeedo. Soomaaliland waxaa loola jeedaa dhulkii madaxbannaanidiisa ka qaatay boqortooyada Ingiriiska bishii Juun 26-keedii sannadkii 1906-kii ka hor intii aan la samayn wixii la oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Laga soo bilaabo sannadkii 1919-kiina ahayd dal madax bannaan oo isku u tashaday balse aan weli dunida kale ka helin aqoonsi. Qodobka afraad ee xeerkan ayaa isaguna ka hadlaya caawimada la siinayo Soomaaliland. Waxaanu sheegayaa in taariikhda ka dambaysa Sebtembar 30-keeda 2022 marka uu dhaqangal noqdo xeerkani ilaa 5 sano ee ku xigta, in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka isaga oo kaashanaya madaxa hay'adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ee loo yaqaano USAID laga doonayo inuu warbixin u soo gudbiyo guddiyada ka tirsan aqalka Kongareeska ee ku shaqada leh arrimahaasi, iyadoo oo weliba muhiimadda la siinayo 12-ka bilood ee ugu dambeeyey wixii hawl la qabtay. Warbixintana waa in laga helaa baa layidhi sida uu xeerku sheegayo inta uu leeyahay xadiga caawimada ah ee la siinayo Soomaaliland, meelaha lagu bixinayo, iyo weliba sida loo maamulayo iyo kharashgaraynta nooca ay tahay. Faahfaahin ku saabsan hanaanka ay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku taageerada ugu muujinayso Soomaaliland, xiriirka diblomaasiyadeed, adeegyada talabixinta, sida ay wax ugala qabanayso dhanka amniga oo ay ku jiraan saraakiisha ka qayb qaadanaya iyo meelaha ay hoos yimaadaan, in wada hadal iyo falanqayn laga sameeyo talabixinta dhanka socdaalka ay wasaaradda arrimaha dibadda ka bixiso Soomaaliland, iyadoo la qiimeynayo ammaankeeda marka talooyinka dhanka socdaalka la siinayo madaxda kala duwan ee Mareykanka iyo muwaadiniinta kaleba. Haddii ay dhacdo haddaba, ayaa lagu yidhi xeerka in wasaaradda arrimaha dibadda ku taliso in aan Soomaaliland loo safrin waa inay caddayso sababaha aan loogu safri karin ama aan loogu ogolayn saraakiisha Mareykanka iyo shicibweynaha kale Mareykankaba inay u safraan Soomaaliland. Qodobka shanaad ee xeerka iskaashiga Soomaaliland ee ay ka doodayaan aqalka Kongareeska Mareykanku ayaa ka hadlaya in daraasad qiimeyna lagu sameeyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee lala yeelanayo Soomaaliland. Qodobkan ayaa lagu yidhi haddaba xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka isaga oo kaashanaya xogayaha difaaca waa inuu sameeyaa daraasad qiimeyna oo ku saabsan in dowladda Mareykanku iskaashi la yeelato Soomaaliland kaasoo ay ku jiraan in dowladda Mareykanku xiriir dhow la yeelato hay'adaha amniga ee Soomaaliland sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga,
in dowladda Mareykanku tababar u fidiso laamaha amniga ee Soomaaliland si kor loogu qaado xirfadooda shaqo iyo awooddooda waxqabad. In la qiimeeyo suurtagalnimada ah in magaalada Hargeysa caasimadda laga furo shirkad aan faa'iido doon ahayn magaceeduna yahay American Institute in Soomaaliland ama macadka Mareykanka ee Soomaaliland oo matalaya dowladda Mareykanka, kaasoo ujeedadiisu tahay inuu qabto isla markaana hirgeliyo barnaamijyada macaamilka labada dhinac iyo xidhiidhada kale. In dowladda Mareykanku Soomaaliland ka taageerto tababarida laamaha amniga iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo ka hortagista argagixisada iyo amniga xuduudaha. Xiriirka dhanka difaaca iyo amniga ee Soomaaliland iyo Mareykanku waxa uu yeelan doonaa saameyn istiraatiijiyadeed oo ay ku jirto in Mareykanku ilaashado danihiisa dhanka baabal mandabka iyo dekedda berbera ee Soomaaliland. Sidoo kale waxa uu xiriirkan cusubi xoojin doonaa sida lagu sheegay xeerka iskaashiga dhanka difaaca iyo amniga oo ay yeeshaan dowladaha Taiwan iyo Soomaaliland. Dhankan kale, xiriirka diblomaasiyadeed ee uu bilaabmaya dowladda Mareykanka iyo Soomaaliland ama ay la yeelanayso Soomaaliland waxa uu gacan ka geysanayaaba lagu yidhi xeerka siyaasadda Mareykanka ee ku lug leh marinka badda cas, gobolka Indo-Pacific iyo sidoo kale geeska Afrika. Waxa uu kor u qaadi doonaa iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo in la wadaago arrimaha sirdoonka. Waxaanu sidoo kale albaab u furayaa iska gacansiinta in laga hortago tahriibinta dadka, xayawaanka iyo hubka sharci darrada ah ee looga kala gudbiyo badaha iyo xuduudaha. Waxa uu gacan ka geysanayaa heshiiskani iskaashiga dhinaca horumarinta ganacsiga sida in Soomaaliland qayb ka ahaato isla markaana ka faa'iido suuqyada ganacsiga ee Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey xeerkani.